عرفنا inaan derivative ku sameyno trigonometry functions intaan ku sameyn ka hor waxaan isla meel dhigaynaa identity-yaasha derivativeska. Derivative of sin x marka la derivative waa cos x. Derivative of cos x marka la derivative waa minus sin x. Derivative of tan x marka la derivative waa helaysaa sec square x. Marka sin waa cos, cosna waa minus sin, tanna waa sec square marka la derivative. Example-ka 6.4. Example-ka 6.4. Differentiate the following with respect to x. Waxaad derivative waxyaabahan soo socda u fiirinaysid x. Number A waxaa la siiyay y waxay la fac tahay y is equal sin 2x ku dhacsan cos 3x. Number B waxaa la siiyay y is equal x square ku dhacsan cos 3x. Y is equal x square times cos 3x. Number C, y is equal 1 minus sin x divided by 1 plus cos x. Waayahay labadan waxaa waaye product rule kan A B. C na waa quotient rule. Sin markaan derivative garaynana waxaan ku bedeli doonaa cos. Cos markaan derivative garaynana minus sin. Tan markaan derivative garaynana sec square. Hadda tan ma ku jirtaba. Tangenti kuma jirtaba. Waayahay. Next. Solution deh. Number A soo qaadanay y is equal sin 2x times cos 3x aan soo qaadanayna. Marka sin 2x waa f of x, cos 3x waa g of x. Maxaa loo furo jira marka g of x ku dhacsan f prime of x plus f of x ku dhacsan g prime of x loo furfuraa. Waa kana derivative of y with respect to x ay la faatahay cos 3x soo bilow cos 3x aadi waay sin 3x prime derivative saare plus sin 3x sidee ku soo celi sin 3x sidee ku soo celi. Then waxaa leedahay cos 3x prime saaraysa cos 3x kada meeshan ka xiran cos 3x prime saaraysa. Marka halkan derivative noo saaran kana derivative noo saaran labadan caadi waay sidoo hore ku soo ceshanayna. Waayahay cos 3x sidee ku soo celinay sin 2x marka la derivative waxay noqonaysaa sin derivative waa cos 2x. Maadaama angle-ku 1 uu ka duwan yahay waa sii derivative garaynaysaa 2x kana sii derivative garaynay waxay noqonaysaa 2 bis ay noqonaysaa. Sin 2x sidee uu soo qaado cos 3x derivative garay cos minus sin ay keentaa minus sin 3x angle-ka sii derivative garay 3 bis uu noqonayaa. Marka waa cos 3x cos 2x oo ku dhacsan 2 angle-kan la sii derivative garay plus sin 2x oo ku dhacsan cos 3x kan la derivative garay minus sin 3x noqotay angle-kan sii derivative garay 3 bis ay noqonaysaa. Next step waxaan leenahay 2 dan banaanka gey waxay noqonaysaa 2 cos 3x oo ku dhacsan 2 cos 3x oo ku dhacsan cos 2x ya cos 3x iyo waxay noqonaysaa cos 2x ku dhacsan minus 3 dan banaanka keen minus kan halkan ku soo dhifo minus ay noqonaysaa sin 2x ama sin 3x hormaray sin 3x ku dhacsan waxay noqonaysaa sin 2x sin 3x ku dhacsan sin 3x ama sin 3x ku dhacsan sin 2x. Kana soo hormariyay kana daba dhigay kana daba hormarshay kana daba dhigtay ma sameey kartaa sababta ku dhifashada commutative wax dhibaato ma laha kala horumarinta waa gosha xisaabta. Marka waxay ku soo koobantay 2 cos 3x cos 2x minus 3 sin 3x sin 2x. Halkaas waa ku dhamaaday y sin 2x times cos 3x. Haddii la derivative garay waa 2 cos 3x cos 2x minus 3 sin 3x sin 2x ay noqonaysaa. Number B maxaa la siiyay x square ku dhacsan cos 3x. X square kan waa f of x cos 3x waa g of x kana ka bilaaba g of x ka bilaaba. Derivative wuxuu noqonayaa cos 3x ku dhacsan x square oo prime plus x square cos 3x oo prime. labadana durbiisanayaan labadana derivative garayna inta kale sidoo hore soo ceshanaya. Cos 3x sidee uu soo celi 2x derivative garay x square derivative garay waa 2x sababta jibaarka hore ku soo dhifanay hala ka jaray hala del ka jaray 1 noqona plus
kan soo celi doorkan uu isaaraya marka cos dirif garay waa minus sin 3x angalkan sii dirif garay marka waa 3 haya next step waxaa samaynaysaa 2x tan bannaanka keen waxay noqotaa 2x oo ku dhacsan cos 3x sidaad horu wata haya minuskan bannaanku soo dhifo 3dan bannaanka keen ay noqon minus 3 oo ku dhacsan x square ewl meeshaan tii kan maxay yaal minuska bannaankan uu soo baxay sin 3x ay taala ay taala sin 3x ay taala halkaasna waa yahay sin 3x ay taala sin 3x ay taala way waxay wadaagaan inta waxaa yaal x intan x taal hal x bannaanka gey x kan day baxdo waa 2 cos 3x soo haraysa minus intan x square waa x lagu dhifto x hal x ka baxda 3x hele sin 3x bannaanka common factor x ka soo yaala marka lambar b halkaa ay idana ku gabagaboobaysaa way lambar c aan gudbaynaa lambar c waxa waaye y is equal 1 minus sin x divided by 1 plus cos x quotient rule waa midaan ku hor borderta rule ee quotient rule quotient waxay uga duwan tahay meeshii plus kada minus ka dhigay hooseena waa leedahay bis waa kan asigana derivative kiri g of x kan hoose ka bilaa 1 plus cos x f of x oo 1 minus sin x prime sar plus meeshan dhigayna minus dhigayna 1 minus sin x kan soo celi 1 plus cos x ka u dambeeyana prime sar 1 plus cos x ka haysata oo hoos yimid square sar dheeraadka square ka minus ka aanay ka tahay inta kale ka simeeyeen waayahay target waxa waaye labada meelaha targetii ah hay kan ii soo celi 1 kan hadii la dirifkay waa 0 minus sin x hadii la dirifkay waa minus cos sin derivative waa cos laakiin minus ka ulu meesha yile minus sin x waa minus cos minus kan soo celi alaan sida uu soo qaado 1 dirif garay waa 0 cos x dirif garay waa minus sin x cos marka la dirif garay asiga minus uu keenyaa data loo soo sheegay waa minus sin x loo qaybiyo 1 plus cos x whole square carry to soo qaado step hay waxaan sameynaynaa waa isku garaacaynaa labadan bracket oo isku dhifanaynaa labadan bracket oo isku dhifanaynaa minus cos x soo qaado 1 ku dhifo waa minus cos x marka la soo qaado 1 lagu dhifto maxay noqonaysaa minus cos x ay noqonaysaa dabcan minus y minus cos x soo qaad plus cos x ku dhifo minus cos square x ay noqonaysaa minus minus sin soo qaad hal ku dhifo minus sin x minus sin soo qaad minus sin x ku dhifo minus plus ay noqonaysaa sin square hoose zero soo celi inta noo keeno minus cos x minus cos waxaan sameynaa minus kana inta ku furfuraa bis wax kala sameyn maayo halaan hore zero soo celi minus cos x uda ma jirto wax jira ma meesha minus cos x minus cos square x plus sin x dikatin minus ku dhifo waa plus sin x minus plus ku dhifana meesha minus sin square x ay noqonaysaa hay hoose zero soo celi dan kadib waxaan sameynayaa plus kana ka bilaabo qoraal sin x jibaarkiisu waa 1 waxaan ku xijinaa midkaan oo cos x minus cos x waxaan ku xijinaa daran minus waxaan ku xijinaa minus sin x sin square x minus cos square x labada isku jibaarka waa isxag marina fiiri marka haddii aan bracket geliyo labadan markaan bracket geliyo oo common factor oo negative 1 xag ka saaro amba negative ka saaro meeshan plus ay noqonay meeshan waxay noqonay plus ay noqonay meeshan plus ay noqonay waxay noqonay sin square x plus cos square x 1 ana ka imaanay meesha inta hor sidoo lagu soo celi marka sin x minus cos x minus intaan 1 ay soo baxay 1 iyadana halkan ay ku soo gabagabeysaa qaybta c markii la dirif garay 1 minus sin x waa loo qeybiyo 1 plus cos x waxaa soo baxay sin x minus cos x minus 1 divided by 1 plus cos x aad iyo aad mahadsantiin wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh